fadhigii 77-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah horumarinta maaliyadda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha warbixin ka siiyay qorshaha lagu dardargelinayo nabadgelyada guud ee dalka halka ay maanta marayso iyo dadaalada ciidamada kala duwan ee amnigu ay ugu jiraan sugidda amniga guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xog warran ka dhageystay wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda mudane Liibaan Yuusuf Cismaan oo golaha ugu warbixiyay qodobada uu ka kooban yahay buugga xogsidaha qaranka Country Profile oo wasaaraddu ay diyaarisay loona qaybiyey nuqullo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee shirka 77-aad fadhiyay. Fadhiga 77-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xog ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee dalka waxaa golaha siiyey wasiirka horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ku dheeraaday odoriska miisaaniyad sanadeedka 2022 ilaa 2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka isagoo wasiirku golaha la wadaagay saadaasha dakhliga iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee lagu kharash gareynayo waxaana fadhiga lagaga wada hadlay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalku hadda halka ay ku sugan tahay intaa kadib golaha waxa uu dood guud ka yeeshay odoriska miisaaniyad sanadeedka sanadada 2022-2024 ugu dambeyn golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigooda waxay warbixin kaga dhageysteen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo golaha ugu warbixisay xaalufka lagu hayo deegaanka gaar ahaan shidista dhirta qoyan ee laga samaysanayo dhuxusha maalmahan dambena si sharci darro ah oo xawliya looga ganacsanayo iyadoo wasaaraduna ilaa hadda ay kaga hortagtay dadaallo ay ku joojinayso xaalufinta deegaanka oo baryihii u dambeeyay laba kacleysay.